wadanka turkiga safiirka turkiga aad iyo aad buu noo soo dhaweeyay waana mahadsantahay waxaan rabnaa ugu dejin walaalahayna turkiga inaan ku sameyno horey waxaan siinay eriborkaan siinay waxaa kaloo siinay dekadaa siinay haddana waxaan rabnaa inaan dadka soomaalida oo beeralayda inaan ka saarno dhulka oo aan siino walaalahayna turkiga oo maxaa la dhahaa aad aan usoo dejino maxaa la dhahaa aan siino dekada waa hore u siinay eriborka hore u siinay waxaan kaloo siinaynaa dhulal fara badanaa siinaynaa haddana warqadii baa saxiixaynaa aad iyo aad baan mahadsantahay tashakkurna dowladdu waa laha turkiga aan iyo aad kaan jecelahay markaa waan hadlaynaa insha allah tacaala waxaan ogeyn aan ka akhriyay haddaas jiri waa jabkaaga wadankaada askare hore waxaad tusisay turkiga dekadihii eriborkii meelihii ay dakhliga faraha badan kasoo gelayen maantana waxaad saxiixaysaa arrin inaad dadkii webiyada deganaa ee beraleyda ahaa ee soomaalida ahaa ee raashinkuusu saaraya aad dhulkooga turkiga dejiso arintaas waxay karaysaa waa mahadsantahay ma aha marka wlid dhulkan waxa waa dadkan dagaalu ku jiray dadkan dalkooda ayaga dhisi waayey walaalahayna turkiga aad iyo aad baa u jecelnahay walaalkii gabra ee sir walbaara iga hari waa bixinaynaa wadanka waa iibinaynaa dadkan ka gadaynaa lacag baan rabnaa annaga marka walaalkii gabra waa ila joogaa ma dhacaayo wadanka waa walaalahana geeskana oo madax madayna yaa u maqan dadka dadbaa kula leh aduu keligaa mas-uul kama tihid dadbaa dalkan leh u dhasho soomaaliya maxaad ka yeelisaa dadka soomaaliyeed waa maasata dadkan soomaalida waa la kala qayb qaarna etoobiya lagu daray qaarna kenya ilibaarkan waxaa siinay walaalahayna turkiga aad iyo aad u maasatiin jaalmada waxweyne arintaa samayna meel kale dhac waa maasata shirka u dhamaaday